maalmahan baraha bulshada waxaa haystay kacdoon dhalinyaro oo ku saabsan shaqo la'aanta iyo bisaarad ay sheegeen inay ka jirto magaalada Muqdisho waxa ka dambeeyay in shalay oo jamacayd madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka falceliyo hadalkii dhalinyaradaasi waxana uu ku tilmaamay dadka shiidka ama waxa la yiraahdo shaqo la'aanta sheeganaya in ay saddex qaybood midkood u yihiin kuwa dabcan shabaabku waxa uu aruuriyaa washaxaatami jiray oo dadka inay wax weydiistaan ku noolaa iyo kuwa dabcan iyagu markaasi aan rabin in ay shaqaystaan oo baraha bulshada ay dadka ammaanaan muumin oo ah nin dhalinyaro ah wax bartay ayaa dabcan xalay marka uu muuqaalkaas sida uu ii sheegay madaxweynaha uu daawaday waxa uu soo samaystay boorkan waxaana uu sheegayaa in muddo 4 sano ka hor uu dhammeeyey jaamacadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah isla markaana ilaa intaas shaqo la'aan uu ahaa muumin soo dhowow galabta waxaad joogtaa sayidka agtiisa ama maka almukarama bal ka wara dareenkaaga iyo hawshaan aad u soo baxday galabta waxaan halkan u imaaday sida shaqo la'aanta jirto magaalada Muqdisho aniga 4 sano ka hor ayaan jaamacadda ka aflaxay kulliyadda Shebaadka intii halahan waxaan ahay shaqo la'aan meel aan u gelin malaan shaqo meel aan u marin malaan shaqo bal soomaalidan waa inta badanna waxay shaqo isku siiyaan in oo isxisig ah sidoo kale qofkana laguma qiimeeyo aqoontiisa laguma qiimeeyo kartidiisa marka waa mid igu dhalisay middaan inaan maanta aan ku dhaqaaqo waayahay dabcan muddo dheer baad shaqo la'aan ahayd sida aad sheegayso maalmahan waxaa laga hadlayay shaqo la'aan madaxweynuhu sidoo kale waa uu ka hadlay maxaa kugu dhaliyay inaad adigu hadda aad boor samaysatid oo horey aadan oga hadlin baahidaada shaqada tan waxaa igu dhalisay aniga madaxweynaha shalay ayuu ka hadlay in oo dadka aan shaqaysanin ay yihiin dadka shacab ku nool ah balse dadkaas aniga aan ka malinni dhalinyarta waxa bartay waa in loo fiiriyaa oo ila gaar in loo fiiriyo waaye si dhalinyarta mustaqbalkooda ugu hagaago marka waa mid igu dhalisay middaas waaye oo boorkan aan soo daabacday maanta waaye nin jaamiciya tahay dabcan shaqadu dowlad keliya ma ahan ganacsiyada iyo in laftigaaga waxbaad baratay hal abuur aad soo kordhisay ma isku dayda marna walaaba isku dayay laakiinse markii wax aad abuuraysa waxay u baahan tahay expand inaad haysatada u baahan tahay support inaad haysatada u baahan tahay intaasna maxalla waa mida aniga ana awoodin waaye middaas marka dadka oo haayo expandiga waxaan ku cusanaa in oo maxalla lii tijaabiya hal abuur inaan keeni karo aan isu dayo insha allah waaya dabcan boorkaaga waxaa ku sawiran mudane madaxweyne qoraal ku qoran mudan madaxweyne shaxaad ma qaato shaqana ma haysto waxaan ahay jaamici shaqo la'aan ah muddo 4 sano ah hadalkan dabcan erayo kalead isticmaali karti maxaad ula jeedaa hadalkan waxaan ula jeedaa aniga igu dhalatay why not qofka haduu shaxaad u qaato wuxuu u baranaa waa nafsadiisa ilaa iyo maxalla usiga oo qofkaasiitina horumar ma gaaray hadduu mar shaxaad u barto marka in shaxaad aad qaadan leed waxaa ka garan inaad shaqo heshid aad shaqo aadaadisid shaqadiina maxalla usiga waa mid culayska haddana haysato waa dhalinyarta soomaaliyeed ku wax barto dhammaantood waaya ugu dambeyntii farrintaadu maxay tahay muumin madaxda oo kale madaxweynaha oo kale oo sheegay dabcan in dhalinyaradu wuxuu u tilmaamay dhanka iyo dhismaha oo kale marka adu maxaad guryaha u dhisi weysay oo fursadaas aad u raadin weyday guri dhisi ma ahan takhasuskayga maan qof walba waxa waa mugta tafasub uu leeyahay aniga guri dhisi takhasuskayga maan takhasuskayga waa baha caafimaad weeye marka waa midaas ay marka madaxweynaha wasiirada ganacsatada ummadda soomaaliyeed maxaad faraysaa ama aad ugu dambeyn aad uga tagaysaa waxaan ka dalbanayaa in oo shaqo awr nala sameeyo dhalinta soomaaliya si hadafkooda ay leeyihin ay u gaadaan mustaqbalkooda dhowrna ay u samaystaan dabcan muumin aad buu mahadsan yahay waxaan u rajaynayaa in fariintiisa ay gaarto meesha uu rabo insha allah 4 sano oo shaqo la'aan ahna ay ugu dambeyso maantay ayna u bilaaban doonto nolol wanaagsan iyo shaqo inuu helo aad baa mahadsantahay muumin mahadsantahay waxaan ahay maxamuud soo faysane oo ka soo hadlaya sayidka waxaanan ka tirsanaa ITV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaajkaaba oo kaarar ay ku helayaan waana qiimihiis 100% konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga
وكسميه اسبتالك العاصمة.